kusoo dhawaada cashirkii 47 ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxa ku baranaynaa wali waxa noo socda qaybti viruska iyo malware-ka. Computer-kaaga waxa la yimaada wax la yiraahdo Windows Defender, Windows 10 ka ku dhex dhisan, free-na ah, una shaqeynaya sidii full antivirus software iyo security software. Computer-kaaga Windows 10 ka waxa nidi waxa la socda wax la yiraahdo Windows Defender. Windows Defender dhowr siba waad u furi kartaa, waa inaad tagto Action Center-ka, aad tagto markaas Settings, aad markaas kadib tagto Security and Update, Security and Update markaad tagto Windows Security, Open Windows Defender Security Center, markaas wuu furayaa kadib. Ama haddaan iska xirna sidaan, halkan baa wax ku qori kartaa Windows Defender. Windows keliya haddaa qorto wuu kuu soo saarayaaba Windows Defender Security Center ayaa la yiraa. Waa ku dhufanaysaa, saasna waa loo soo bixiyaa. Windows Defender-ku wuxuu kaa difaacayaa viruska, wuxuu difaacayaa account-kaaga sida email-kaaga iyo waxaaga kugu jira, account-ada kugu jira computer-kaaga. Wuxuu leeyahay firewall, darbi holcayo laga soo boodi karin waayo firewall-ku, iyo network-kaaga ayuu ku sameynayaa difaac, ababka kugu jira iyo browser-kaaga ayuu maamulayaa, computer-kaaga ayuu security-giisa hubinayaa iyo amnigiisa, caafimaadka iyo sida uu computer-kaaga u shaqeynayo ayuu fiirinaa. Haddaa rabtana waxaa jira ilmahaaga iyo adiga haddaa akaano ku leedihiin Microsoft, wuxuu fiirinayaa xilliga internet galayaan iyo waxyaabaha ay qaban karaan. Marka Windows Defender waa software caalami ah si u shaqeyso, balse waxaan baranayna anaga keliya haddana quseeya waa qaybtan antiviruska ah. Sida looga hortago afduubka computerka, ransomware waa software afduubanaysa computerkaaga waxa ku jira oo dhan, waxayna ku weydiinaysaa madax furasho inaad bixiso. Waa wax hadda cusub oo computerka dhibaatooyinka loo geysto qaybaheeda cusub ay ka mid tahay ransomware-ku. Marka waxay computerkaaga ka dhigaysaa la haysta dadka sameeyay software-kana ilaa aad lacagta siido, kuma ogolaanaya inaad computerkaaga aad isticmaasho. Dadkaas magacooda waxa la yiraahdaa hackers. Marka hacking waa computerka loo dhaco. Marka hacking-kaasi haddii loo isticmaalo sida qaladka dadka lagu dhibaateeya, sida saxda haddii loo isticmaalana computerada dulduleelka iyo meelaha looga soo dhici karo looga bi'iya. Dadka hackeriska hoos sida saxda u isticmaalana waa dadka bartay cilmiga security-ga computerka. Ransomware waa software afduubanaysa computerkaaga, waxayna badanaa ay tilmaamsadaan kambaniyaasha waaweyn, lacag badan ayna weydiiyaan runtii inay bixiyaan kambaniyaashaasu. Marmarka qaarkoodna way ku dhici kartaa qof shaqsiya ayagoona markaas dhibaato weyn u geysta, balse nasiib wanaag Windows 10 Fall Creator Update waxa la yiraahaa waxa la sameeyey markaas ayaa waxa lagu soo daray ransomware protection oo loo bixiyey control folder access. Windows 10 wuxuu wataa control folder access oo looga hortagayo afduubka computerka oo loo yaqaano ransomware. Bal Windows Defender-ka aan furno aan fiirino sida control folder access sida loo furo, ayadoo markaas on looga dhigayo si looga hortago ransomware-ka. Windows Defender aan furayna si aan ransomware option-ka on uga dhigno, waxaan leenahay click Action Center, All Setting, waxaan leenahay Update and Security, waxaan leenahay Windows Security, waxaan leenahay Open Windows Defender Security Center, waxaan leenahay Virus and Threat Protection, hoos ayaan aadayna waxaan leenahay ransomware. Marka ransomware protection hadaan ku dhufano, wuxuu noo soo saaray control folder access. Control folder access-kan haddii aan off ka dhigno, computer-keena waa la afduuban karaa. Oo yes hadaan dhahno control folder access-ka off uu naga noqonaa, haddaan on dhahnana yes aan leenahay on haddaa dhahdana waxaa la difaacayaa computer-kaaga. Hackeriska computerada u soo dira ransomware attack ama afduubka software-ka ah waa ka hortagaysaa haddii option-kanu on ku yahay. Marka mar walba ransomware-ka on ha ku ahaado.